dagaalka gobolkani cagaaran ee gabiley ayaa eedcul suud soo jeediyay gudida covid 19 ee Soomaaliland iyo waliba xukuumadda Soomaaliland iyagoo sheegay in gobolka gabiley uu marar badan kala kulmay cadaalad darrooyin isdaba jooga isla mar ahaantaasina aanay gabiley ahayn wax gobol ah balse kaliya gobolnimada la sheegaa uu yahay magac waraabe u taag ah oo ay saayid ku yihiin magaca loogu yeedho bar saabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka waxaanay hoosta ka xariiqeen in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi aan wax looga qaban ah ay jicin dadweyne samayn doonaan iyo mudaaharaadyo lagaga soo jeedo cadaalad darradaasi ay gabiley la kulantay cuqaashan iyo madax dhaqmeedkan iyo reer gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan hore taban u sheegan weyn oonu qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana lalagu sii joogsanayo oo ah gobolkii gabiley gobolkan gabili aniga wuxuu ihi dhaahaan jadaaya dheg baan jalaq laydi siin horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo bare saabku saayid nagu yihiin ee degmadii gabili oo iyadii laga reebay unaanu nahay maanta iyadiina waanu ka tagnay degmadiina waanu ka tagnay tuulaanu noqonnay dhibaatada dhacday waxyaalaha loo qoonteeyey ee la yidhaha laga caawiyo dadka ka mid baanu nahay dee dadka la caawinayo dhibturase dadkaba ugu dhacday noogu dhacday laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno mana ogolaanayno waxaanu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo gabiley la yidhaha lagu caawiyo waxaanu ka geynaa mudaharaad laba xaalayay idinka dhaxayn waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kaleed borsinta siiseen ugu dartaan iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxa gobolka la siiyey ma qaadanayno gabiley waxa loo soo qoondeeyey maciiba ma tuula waxay tahay annagu waanu garan weynay walaalayaal annagu waxaanu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa ma geynaanu idin leenahay mana qaadanayno waxaanu ma gobol waxaanu ku noqonay bara saabka iyo inanka bara saabka ah iyo inanka taliyo qaybeedka ah ma labadaasoo dowladda hoose dulsaar ku ah iyaanu walaalayaal gobol ku noqonaynaa gobol ma ihin waxaan leenahay oon halkan u fadhina oon gaashaan ku dhufanayna waxa gabiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah gabiley uma qalantaan u leenahay annagu ninka qaybiyey ee qaybinayay arrintaha ku darsado hadduu ka daakhiliga yahay hadduu cid kale yahay ugu darbaan leahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeeda guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer gabiley gobol baatiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan ayay noo dhex joogaan ha iska tagaan baan leenaa waxaan leenahay inanka guddoomiyaha gobolkii hinaa inan wanaagsan weeyaan waa raggii gobollada maamuli lahaa laakiin gobol ma jooge dowladdu meel gobola dowladdu ha geyso inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobol oo taliya qayb ka noqdo ma joogaan gabiley maalinta wax loo soo doonanayana laba gobol baa tihiin baa la iyaad leegtihiin baa la yidhaha lagu sabsabaa maalinta wax la siinayana war maxbay dooni maxbay noo sheegan waxba dooni maayane sidaabun gacanta ku dhahaa la yidhaha haddaad 2000 waan qoondaynaye degmada agabar aan badh ka gaadhaynin gabiley baan geynaynaa tidhaahdeen haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqonay nooma keeni kartaan wax ma tare waxba maa tarine markaa dowladda waxaan leenahay way gabtay gobolkii gabiley waxaa la yidhi 2000 baa la siinaya gobolka gabiley marka dowladdu ka ambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii florida ee ugu tirada badnaa gebgeb maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa markaa waxaan leenahay arrinkaasi nama qabato gobolkana ma qabato ma qaadan mayno 2000 loo qoonmana noo qoondeeyey qaadan mayno gobolka gabiley waa gobol ballaaran oo wax soo saar leh degmadii gabiley uu soo qoondeysa oo aada u ballaaran oo tuulada keliya ee baashi maxaan ku dhahay agabaro kale yaanay ku filayn ba intaa ay soo qoondeeyey marka waxaan leenahay sida odayaasha horeba u hadleen diyaar uma yihin aan qaadanno hadduu kiishka dhimaya waxaa mana rabno culayskana saaran ee kala wax weeye dowladda hoose waxaa saaran tala qaybeed iyo guddoomiyo meeshu waa degmo waa waraabataaga maba hayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daab haabkeed ma hayno
قبل كيجن قبيلة رو لقوش هيجا يا قبل ما هو ورا بتاعك دمنا قبيلة إير هي قبيلة أقول حمك هما أهاي وحي هراء اسميني حتي أنو أقول سنة سان وحان الله دمنا يدك كي من تلاقي هاي أنت قبل كتقول داريو بربر أيلا دهين بورا ما يا حتو سنتي كده ما يهاي يا الأكتة يا الرسول مر بحي هراء نقاذن إننا ما أنت كبعد دم وما قاذن إنه waxaan leenahay labadan kun ee la soo magacaabay uma qalanta gabiley gabiyada bariyada ma taqaan mana hadalno anagu ma nidaas maxaa wax la noo sii waayay waxa weeye anagu uma qalanno haday odayaasha hadalka dhameeyay waxba ku rafarmaya uma qalanno labada kun ee qoys talabaadna gobolnimada xitaa lanagu shaabadaynayuun halanaga qaadaan leenahay magaca gobolkana haddaan gobolkii ahayn naha lanaga qaado haddii saamigayga lanoo keeni waayena annaga meel baa lanaga hadal hayayde marka annagu maanta waxaan ku faraxsanahay midnimadayada maayarkaygana aad baanu ugu burbur taagannahay dhiirigelinta uu muujiyey geesta kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gebile ayaa iyaguna taageeray hadalkii maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay duqa caasimada gebile isla markaasina sheegay in meel looga soo wada jeedo cadaalad darradaasi guddida covid 19 ee somaliland ay kula kacee gobolka gebile iyo shacbigiisa reer gebile waxaanay eedo culus u jeediyeen guddida wacyigelinta covid 19 ee somaliland xildhibaanadani golaha deegaanka ee gebile arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa dareenta habtay golaha deegaanka gobolka gebile waxaana soo kiciyay dareenta habtay shacabka reer gebile nasiib darro waxaa soo baxday in gobolkii gebile wixii yimi ee la qaybinayay lagu qaybiyo tuulo ahaan taasna waa ayaan darro waxaan leenahay haddii aydan gebile wax u qalanto aydan keenin gebile la keeni maayo raashinkaas haddii aad keentana raashinkaas oo dhaafi maayo caawidla halkaasan ka soo celinna guddida waxaan leeyahay runtii halkaa dib ugu noqda gebile uma cuntanto waxa weeye bableshan ahaan iyo waxa weeye maxaxad ahaanba gobolkan gebile waad ogtihiin intaasoo sannadood inuu u taagnaa gobolnimadeedii in la siiyo sida soomaaliya ictiraaf u raadinayso gobolkan gabiilena runaantuu raadinaya gobolnimadiisa wixii culays iyo baragsha rore ugu soo dhacaya waa loo soo dulqaatay laakiin tan maanta runtii waan ka dhiidhiyana sababtan ugu dhiidhiyanana waxay tahay waxa weeye go-aankii guddidu soo jeedisay si gaaru gobolka gabiile dhaqaaleheeda u taabtay iyadoo taasi jirto haddana wixii maanta deeq somalilan soo gaadhay in la yidhaha gebile tuulo ahaana waxa lagu siiyo iyo midna qabanaysa maaha inuunu warinta iyadaa waan diidanahay guddidna waxaan leenahay dib isugu noqda libaaxba halkan la yidhaha laba raqood lagama wada kiciya soomaalida jira annaguna gebile ahaan maanta guddida covid-19 waxaanu qaadanay go-aankoodii hore ee ahaa in dhaqaale ahaan cumahana la qabto wixiina la soo gelayaba la xidho waanu qaadanay maanta waxaan leeyahay libaax laba raqood lagama wada kiciye arrintaasi nama qabato magaalada gebile ayaad aragteen waxaa ku nool boqol kun oo qof boqolkii kun ee qofba aqalladay fadhiyaan intii shaqaynaysayna waa lasoo fadhiisiyey dee waxaa loo keenaya haddaanay wax gaadhaya ahayn iyadna nama qabatayn laba kunoo qoys baa la yidhi in hala siiyo oo heer tuulo hala xisaabiyo dee taasi nama qabataan leena annagu wixii aan ku noolayn guddiya idinkaa joojiyey maantana wixii idinka idin soo gaadhay inaad tidhahdaan war gebile tuulooyinka hala mid noqoto dee nama qabatay maanta sadbursiibaanu doono wixii aanu ku nooleyn ba idinkaa xidh imaada reyaal gobol baanu nahay gobol wuxuu leeyahy aanu helno hadduu gobol badan yahay ayaa dii kalaba laakiin intaasoo degmo oo gobolka gebile ka soo jeedaa laba kunoo qoys deed iyo soddon kun dee nama qabtaan war imaada reyaal haddayna gobolnimadeedu sax aanay ahayn oo sida gobolnimada wax noogu qabinayn gobolnimada naga qaato lixdii gobol iyo gebile baan u baahanoon abaal ku qabnaaye noo soo celiya runtii guddidaa wax qaybisay ee covid-19 cadaaladda may marin cadaaladda u noqdaan leh waxay idinka cuntabayaan maaha waxaanad gebile usoo calaabadisteen gobolka gebile amba degmadiisa waxaa ka sii farcama shan degmo oo kale shantaa degmo ee kale waxaa ka sii farcama boqol iyo konton tuulo oo kale hadday moodayaan gebile inay yar tahay ma yara waxaan doonaynaa inaad masaakiinta jamhuuriyadda somalilan saxa ugu qaybisaan raashinka sagaal iyo soddonka kun ee qoys astakfiru wanacuudu billahi min shururi anfusina sayiati acmaalina kolaysaaka golaha badidiisu waxay isugu yimaadeen inay xoojiyaan kelmaddii guddoomiyaha degmada ee uu shalay jeediyey ee ku saabsanayd ee waxaa loo qoondeeyey dadka masaakiinta ah ee masiibadan ay asiibtay horta waxaa caadi iska ah marka wax la qiyaasayo ama la qaybinayaba had iyo jeer dee baahida waxaa lagu saleeya sida deegaanadu ay u kala baahi badan yihiin nasiib darro
deg waxa ka soo yeeray ee loo qodnay gobolka Gibiley maaha tii u cuntay mise maaha ragu dida waxaan oran lahayn dib ay isugu noqdaan baahidana ku salaayaan sida loo kala tiri badan yahay gobolkan kursiga madaxweyne maanta ay chance leeyahay in kaad kan kareyna in lagu tashado ayuu baan u fahanayno Gibiley maanta in kaad kan kareyna in leeyahay mid gobol mid jaar mid daneed mid dadeed midna lama eeg waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubaa muuqaal maqalka caalamiga kalsantiki gobolka cagaaran ee Gibiley.